magaalada buraay xarunta gobolka togdheer waxaa saaka si rasmi ah uga furmay shirweynaha samatalis oo ashir ay qabsanayeen labada beelood ee beelweynta habarjacli iyo beelweynta garxaajis shirkan oo ashir dhaqan oo ay labada beelood aayahooda kaga tashanayeen shirkaasi oo ka qabsoomay hoteelka city plus ee magaalada burco ayaa waxaa goobjoog ahaa madax dhaqameed salaadiin cuqaasha labada beelood siyaasiyiin iyo fuud kale oo ka kala timid deegaanada soomaalidu degto ugu horeyna waxaa shirkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelweynta habarjeclo suldaan cabdilaahi suldaan cali suldaanka guud ee beelaha dega somalilan suldaan maxamed cabdiqaadir suldaan maxamuud guleed suldaan cismaan suldaan cali madar ganacsato culimaawdiin waxaanay ka warrameen muhiimadda uu shirkani u leeyahay labada beelood marka u horeysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysiin haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed maaha waa shir dhaqan malaa maba jira ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso wallaahi shirkaa meel walba waa laga hadlaya ama waxaynu noqonaynaa dad somalilan u taliya ama dadaan waxba la weydiin itixaankii u xumaa baynu ku jirnaa maanta nin walow caqliga geli waxaa inala gudboon maanta oo shirka aanu u qabannay waxa weeye wixii nolol if iyo nolol aakhiroba ku saabsan waxaanu u qabannay waxa weeye in waxgaradku isu yimaado dabadeedna baahida taal waxgaradku wax ka qabto wax ka soo saaro waxaan leeyahay waxaa ku talisaan ceebtayna garaba shirkaasu magaca inoo soo jiido iyo manfacba waxaan leeyahay tolkayow waxaan dani idinku jirin tuura wixii dani inoogu jirta ma soo qaado isku mid noqda waynu aragnay kala qaybsanaan waynu aragnay oo wayna soo martay inay waxba tari weyday baynu ogna waxaana u sii daranba laba reeroo meel wada yaallo aan weligood kala guurayn oo haddana kala tala ah tala xumo dhammaanteed halka labadaa reer bay isugu timi ilaahayna ka baryaya shirkaasu shir magac reeba oo somalilan waxtara inuu noqdo inana dad la mahadiyo aynu noqonno waa isgaranaynaa inteena halka ku shirtay dee waa isgaranaynaa yura nacallabaydi kuma yaalla meesha magac ka soo saara wixii hoose dhaafa cadow badan baynu leenahaye wixii cadowgaasu ka nixi lahaayo ku jabi lahaa ka soo baxaan meesha ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurro oo ku samayno nolosheennii dib ugu soo noolayno ku abuurro jawi walaalnimo ehelnimo wada noolaansho wax wada yeelasho iskaashi inaynu ku abuurro wey shirkan beelaha habarjeclaa dhigay shirkani wuxuu ka duulayaa gogoldhiggaasi dee aragti weyn buu ku salaysan yahay oo ah in wixii labadan beelood dhexgalay la saaro wixii beelaha somalilan dhexgalay la saaro walaalnimo iyo midnimo sidii lagu heli lahaa la raadiyo nolosha adduunyaduna ay ku qumi nolosha aakhirna ay ku qumi lahayd doorashadii xagtimo badan bay dee dhashay waa lagu kala cawday berigii hore annaga dee mar xambaara nagu dhacday oo ereyana noo raaceen oo muddo hiiftaamayni doorkiida ugu dambeeyeyna dee abtiyaashay baanu ka hiilinayo dabeetanayna halkaasay hiiftaanka iyo cabasho hiiftaan iyo cabasho ay iyo wax tirsi ka dhash ilaanana mar idinku xaabinay abtiyaal dee idinna mar baa nagu xaabiseen oo weliba waxna noogu darteen dee in laysu yimaado daroog aynu ku baandhayno oo wixii aynu ehelnimadii iyo wixii aynu ahayn aynu halkaa ka ambaqaadno wax walba oodba abka dhow waxaynu u baahannay wax walba inagaa iskaga xaq leh cid walba inaynu iscaawino oo wada tashano inagaa ku xaq leh waxaan leeyahay shirkan waxa leeyahay wax siyaasada lagama hadli karo runtii maa jeclayn markaana in laga hadlo jecla aya dadku waxay isku fahmaan waa luqada siyaasadda uy waxaan leeyahay war wixii maanta tala halkaa lagu gaadho yaan la fudaysan waa in sideeda loogu dhaqma shirku waa inuu midho dhalaa midhahaas ay noqdaan qaar loo diyaariya ubadka soo koraya ee maaha inaynu innagu kasii burburino labadan meelood ee maanta jiraya waxaan leeyahay arrintii ceerfeen ka dhacday sida wax uga qaban lahaydeen ayna talooyinka ku darsata waxaana jecelahay arrinkaasi in aada loogu gurmado dhismaha somalilanda wuu ku xidhan yahay shirkani haddaa halkaa ku ilowdaan dee rag somalilan ilaa way u baati reerahan wax kale kama dhex dhaceene maxay ahayday wax siyaasad loola baxado aynu la labanleg doonayno oo aynu garan laanahay saynu ugu dhaqanno ayuunbaa ka dhex dhacday taana waxaan leeyahay waa la reebado xagga dambaa la dhigay bal goor kastaba ha gaadho horta labada legdimood hadba dee legdinta dambaa yaa isii yara xanuun badanoo
waxaan shudda isku mid maaha waxa weeyo idinku tii hore waa ka bogsateen deeyo haareedii iyo nabarheedii waa idin dhaymay anaga de baan shorta tii waa nagu taala waliyo waxa weeyo labada lagdoodno tadanba horta xanu badan labadan beelood waxaan leeyahay dalka inta ugu badan haday ugu yaraadaan 185 bay de wada degan shan gobol iyo waliba kalal kara deeyeenka badan kala waa degan yihiin marka waxa weeye dad ilaahay meel wada dhigado walaala oo ehela oo riximaa oo meel ku wada nool runtii waxa weeye iyaga cid walba iska xiga waa shir islaax weeye marka qof waliba horta islaax qalbigiisa ha geliyo si aanu ajarka u helade ajarka islaax si aanu helo qof waliba inuu qalbigiisa wanaajiyo ku talagalkiisa noqdo inuu islaax halkan u fadhiyo ilaahay baan idin ku dhaarshay oo ilaahay baan idin ku dhaarshay ma waxa leedihiin ka awow waxaasi dhaxlahayno ahaadeen oo aynu halkaa ula soo jiifno oo suti gaashaan ha noqotaba leedihiin miya ilaahay idin abuuray ka cabsada weer ehelnimadiinu ha muuqato waxaan se leeyahay iminka wax isgashanno shirka wixii ka dambeeya aayadan wax isgashanno dadkan kun waa wada hoggoon dadka meesha loo keenay waa raggii wada xilkaska ahaa ama beel maaradka waday beeleed ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama ha noqdee waxa weeyaan waxa weeye kulligoodba ciidun baa ku daba fayshan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ilaahay kuwa ay eersadaan ummaddu eersato dadka hoggaanka ahaa ilaahay inaanu inaga dhigin intii shirkani socday labada beelood waxay iska dhex doorteen 7 xubnood oo shir guddoomin doona shirkani shirweynaha samatalis ayaa socon doona mudafar cashaa shaakir cabdiraxmaan axmed telefishinka saab burco daawashadaadu waa muhiim meel kastaa aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saab tv.com fadlan nagu xidhno